مدني أحمد مدني وحي وحان عدينينا إماتن كوري كبعدي وح الله وحي خلافاتها قوله عنشورها ها أو تاقنا وحيابه لك لترسني إن مامولك هير قبل أغنى لجوه برساب كحيينك يدقي مقالده إمامولك إنتي سكالي سيهوسة أو ناكسن أو أفكر أفكو يعني معه مامولك يهودياشي سي وحقرات كيسي رقاشي سي آن رمي سنني وآن وح قلافة هذا التاقنين لقوة هاشيين عشورتي لفوه إن الله شقي ودق مجال الدنيا ما ملك يقدون كيسة رمان لما أمني قدك ماذا أفكوي وحان مرقاتي كعينا هنو نلجو بهذا الدنيا كعين كي قول كدين على أمني هرتي سعان مرقاتي كرنهاي وان أقولنهاي إن وح الله وحجري أي دمادين برنامج كي جري وارد مادي وله هالشيء انقلاب كي هري دقمر سببي إن لجوجي عشورة إن أي دمادين أو ساكي وحكت الرجل عشورة دقمر أي فسحنتا وحان كلام رأينا وما دعليه قدوم يوم حجين كحق أبنك أو جندي بدن iyo dibaato badan iyo tafar badan iyo dibaato badan soo joogay in oo saxab wixii hareeyay in cashuurta ay istaag waxaan kale oo maad celinayaa dhamaan inta shalay shaqaynaysay wixii baxay la waasoodineyna kuwa hadda cusub oo yimid la waaso dhaweeyneyna mid xigta wax badan waa ka jiray qalaaf oo canshuuraadku waa la joojiyay balse maanta waxa odayaasha halkan idin kaga cadeeyeen in la fasaxay oo qalaafka dhamaaday oo uu ku bixiyay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo kii gobolkaba markuu waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in sidaan isii ka wanaagsan inuu Ilaahay noogu sii dhameystiro odayaashana mid kale aan ka sii codsanaynaa ayaga wax dhaqay wax la maamule inay wanaagga noo horseedaan ayagaan ka codsanayna horta gudoomiye ku xigeenka amniga inuu maanta ka sii daraja sareeyo ogaanay maxaa yeelay waa nabadoon maxaa yeelay nabadoonnimadiisa waxaynu tustay har iyo habeen inuu juhdi u bixiyay siduu ku xalli lahaa khilaafaadkii degmada ka jiray ee maalmahan dhan socday maadaama khilaafaadkaas turxaan bixiyay ee maanta gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada iyo dhammaan maamulkii degmada Afgooye iyo maamulka cusub iyo dowladda hoose dhammaan iyo macalin odayaashii ay gacmaha ismada haystaan waa guul la gaaray ee xaq allana laga gaaray guushaas guushaasna waxay maanta aabbahay leedahay nabadoon gudoomiye ku-xigeenka amniga mudane labadoon aan leeyahay nabadoon maxaad Ilaahay u sugnaatay waxaan kaloo rabaa maanta inaan caddeeyo Afgooye muddo bil iyo bar waxaa hareeyay khilaafaad is-horyaal ah oo taagnaa isfaham darro iyo beddel diidmo waxaana arrintaas maanta xafladan daahfurkan waxa loo furaa waxay tahay in lagu soo gabagabeeyey wixii khilaafaad oo ka jiray degmada Afgooye بإذن الله الكريم الله كسكو معمولك قبلك وغهر أيو مدوميها قبلك يكو حقينك أمنك قبلك ومعانتنا لجوغو وطاقن سيد الله أمك عاو إلا حدا إن أحليو خلافك ديك ماذا أفقوه كجري معانتنا وسوق بقوه خلافك مدك ديب معانتا وحان ستقاني حفلت أنكو موجين إن خلافك إن لدمي معمولكين وحي كل حجري لقد حبيحي canshuurtiin dib loo bilaabi rabo marka waxaan rabaa odayaashayna aad ay u mahadsan yihiin marka waxaan rabaa inaan idin sheego khilaaf kadib maamulkii maamul heer gobol heer degmo waxaa go'aan lagu gaaray in canshuuraadkii dib loo furo waxaan ku mahadsantahay inaan nagala soo qayb gashaan muhiimadda ugu weyn marka oo aan u soo daadagay waxa weyn gudoomiyaha degmada Afgooye isaga naftirkiisa iyo maamulkiisuba qayb ay ka qaateen laf dhabarna way u ahaayeen wayna ku mahadsan yihiin dhammaantood
tabashada ka bacdi marka halkaan marka waxaa la rabaa inaan ka faa'iideysto fursadan inaan helaa ma ogi mar dambe laakiin waxaan rabaa degmada Afgooye waxaa noo yaala canshuur iyo isqaqabsi iyo midna maahane waxaana sugaa ji dheer oo kaxanro badan ay taalo oo runtii qof walba oo degmada Afgooye bannaanka ka joogta markay aragta ay la yaabayso waxaana la ka rabaa marka jidkaas qodaxda taalla inaan ka qaadno isku duubni uga qaadno maaragtay is-eed aadka iyo maaragtay isfiirfiirintana inaan laga gudbo aad noqotiin dad midaysan isla socda caqabad kastoo in ka hor timaadana si mida ku wajahan haddii la isfiirfiirsho ama lays eed eedo ama maamulka laga daba qaylsho horta waxaad ogaatiin wax hagaaga midna ma jiraan maamulka halkan jooga dowlad goboleedku ayaga ayuu u soo wakiishay haddii loo soo wakiishana maahan inay iska joogayaan waa lala xisaabtamaa waxbaa la weydiinaa waa la fiirinaa waa la dhegaysanaa haddii ay sax keenaanna waa la taageeraa waana la dhiirigelinaa hadday qalad keenaanna waxaa la leeyahay qaladka joojiya odayaashana waxaan leeyahay tabashada yaan saxaafadda lagu xallinin si hoose ha loo xalliyo aabay nagu tahay inaan maamulkii degmada iyo dadkii deganaa degmada qayb kasta ahaadaan ama nuuc kasta ahaadaan ama maaragtay bulshada qaybeeda kala duwanaha ahaadaane wax kastoo jira anigu waxaan qabaa soo dhoweynayaa taageerayaa in arrintu hadday timaado si hoose loo dhammeeyo guddoomiyihiina ahna duqa magaaladan uu idi dhegaysto wiilkiinnina uu yahay haddaad garaafaydiin waa wiilkiinnii haddaad sare u qaadiinna waa wiilkiinnii meesha ayuuna macnaha maaragtay guddoomiye ka yahay wax adna waaye dowlad goboleedka koonfur galbeedaana u soo dirsatay waxaan rabaa marka canshuurtii khilaafkii hadduu dhammaaday canshuurta keliya maana waxaa la rabaa dowladnimadii inay bilaabato hadday jid samayn tahay hadday bilicdii maaragtay magaalada tahay hadday quruxdii magaalada tahay waxaa la rabaa haweenka dhallinyarada odayaasha culimaudiinka iskoolaadka kulli inay u istaagaan sidii magaaladan ay u noqon lahayd magaalo ay dadku ugu lugeeyaan dhiiqadeeduna ay dhammaato maahan canshuurta yartaa oo la qaado keliya inay magaaladan dabooli karto magaaladan waxaa dabooli karta in gacmaha la isqabsado tabarucaad loo sameeyo cid kastoo hal dollar ku saacidi karta ama $10 ku saacidi karta ama tala ku saacidi kartan inay ku saacidaa la rabaa maamulka degmadana waxaan ka codsanaa inaysan wax shuruuda ku xirin maamulka gobolkan insha allahu tacaala wuu inka gacan sii doona haddii ilaahay ra heshiisna waxaan ku nahay anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka maxamed cabdiraxiin nuur waxaan leeyahay waxaan inka ballan qaadaynaa inaan ini garab istaagno wax walba oo culaysoo ini wajahana aan kala qayb qaado waxaan rabnaa marka inaan ku soo gabagabeeyo walaalayaalow maanta maamulka gobolkuna waa cusub yahay ka degmaduna waa cusub yahay degmadan waa saldhigga ama garoonka gobolka shabeellada hoose looga duulo maxaa yeelay waxa waaye waa degmada keliya ee caasimadda u dhow oo aan rabno inaan ka duulno si xal loogu helo degmooyinka kale ee ay ka mid yihiin 8 degmo qaasatan 2 degmo ee ay shabaabku gacanta ku haystaan maanta annagu waa faraxsannahay waan qoslaynaa waan sacabtumaynaa waxbarashaan haysanaa laakiin dad badan oo walaalaheenna oo annaga nagamida ah waxay intaasba aan haysan meelna iska joogo ku xiran oo u baahan waxaad adigu haysatiin wax lamid inay helaan jidada naga xiran bulshadeennana waxaa loo baahan yahay in jidadkaas sidii xal loogu helaa aan ka wada shaqayno ciidamada amniga ee degmadan u taagan mar kasta inay xaaladeeda amniga u istaagaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin wax kastoo dad kale in ka soo gaarana waxaan ka leenahay raalli ka ahaada maxaa yeel annagaa og macnaha aada ugu fadhidiin degmada Afgooye waxaa noo ballana inaan gacmaha isqabsanno waxaan rabaa asxaabta cusub
ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan degmadan waxay u baahan tahay haday agaasimayaal yihiin iyo haday yihiin taliyaha deegaanka la soo magacaabay iyo haday yihiin kaaba marqaatiyaalka waxaan leeyahay sidii hore qof inka yeelaysa ma jirto inaad raacdiin si cusubaa loo baahan yahay haddii ay jiri jirtay qof buleetada inta toban buleeta dhiibta konton cashuura qaadato wallaahi inaan liinka yeelayna waa leenla xisaabtamaa qof inka yeelayuna ma jirto kun shilin haddii la qaado kunkaasi waxaa la rabaa inuu khasnadda kusoo xaro waa kala reebaa iyo la iima jeedo iyo ha isdhaynina waa naqaanaa waxa suuqaas ka imaan karaan anugu maanta waa qori karaa mana layska yeelaayo in dadka lacagta laga qaado qofna ay jeebka ku shubato say rabtana ka yeesho jidadka degmada afgooyan ay sida ahaadaanna suurdagal ma noqonayso waxa weeye annaga waa nala soo dhaariyey koonfur galbeed halkaanay noo soo dirtay ayadaana soo magacaawday heer degmay noo soo magacaawday heer gobolay noogu soo magacaawday degmooyinka kagola kuwa joogana sidoo kale loo soo magacaabay waxaan haysanaa damaanad saxa oo aan gambasho lahayn maanta kuma fadhiyo kursigan anaa lagaa qaadaa qalbigayga kuma jirto madaxweynaha iyo wasiiradiisa waajibaadkii ay lahaayeenay naga guteen waana na soo direen waxaana nala ka rabaa oo ilaahay uu nagu ogyahay sida saxdaa inaan u wajahno shaqada nala ka rabo waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin ha qaldaminina digniinu ma jirto haddaad arki jirteen kaaba marqaatiyaalow adinkoo keligiin suuqa aada waxaad arki doontiin madax xeer gobol iyo heer degmo oo buleetada in la jarahaad arki doontiin intay ka ahayd iyo maanta dad ma imaanaya suuq ma jirin iyo arbaco maahayn iyo sabdi maahayn iyo maya yaa arigu waa yaraa iyo roobaa yimid iyo lo-du waa yareen iyo maya waxaa la ka rabaa inaad ogaatiin in qorshihii hore oo dhammaaday dadkii suuqan ka shaqayn jireen ay yimideen maamulka gobolkuna uu hal far yahay degmaduna hal far ay tahay